السلام الله عليكم داود يا لكل انتوا عن ونكسن جود هانتين بقى كسر دوادا ورك إس بي سي هو ذي كي ما نيجروا قط بلا ورك يجوا وين واحد كم ذا بنت لان واحد ما انت كسر دقي قات كي كي ما نشري دلك كين يا كدي مركي دولة فدرال كاي سوماليا يشيك تي إني قات كاسها كسي golaha wasiirada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay maanta yeesheen kulankoodii caadiga ahaa oo ay wax leen arrimo kala duwan madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo wafdi uu hogaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa kadib heshiiskii ay magaalada Dubai kula soo galeen shirkadda DP World أصحابتا سياسادا هي كتيرا مغالا دا مغدشانا وحاي ماانتا مغالا دا سي كسو دوويين سادح مشارحو كميدا كوو اوتر تمايا حلقا مدحتين مدى الصوماليا قدوميها قبل كركاري بنتلان وحاو ماانتا حفيز كيسا كولان كولاقا تاي حلبانا كترسان بارلمان كبنتلان او ديغان كاسي جاري انتا سيدا او ديال واغضو بدا ورك اس بي سي حلقان ووا وين قردو وحا داون دون تان ورك اسيو فافاسان ويلا سعودان قضو بكالي حسا احاتي وعن او ناكسن دا او ديال مركالي كسو دوادا ورك اس بي سي او قرو ويدين كي مانايا وحا ندين ورحمي دونا حانيقو آه محمد سعيد يوسف ديگان ندا بنتلان وحا ماان تكسو ديگي قاد كا كي مادا دالكا كينيا اي ميرو غلو يقا نو كاسيو اي دوان دولة دا فدرال كاية سوماليا اي شاكتاي اني كتشو جسي ديگان ندا سوماليا waxana oo maanta si caadi ah uga soo digay garoomada magaalooyinka Galkacyo iyo Qardho kadib hakad shalay ku yimi faafaynta warkaasi waxa Qardho nooga soo diray Daud Giro xilli dhamaan dawladda federaalka Soomaaliya ay joojisay gabi ahaanba qaadkii ka iimaan jiray dalka Kenya amarkaasna uu ka dhaqan galay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa uusan amarkaasi gabi ahaanba ka dhaqan galin Puntland iyo Somaliland magaalada Qardho oo ka mid ah goobaha uu qaadka ka soo dego ayaa maalmaha Arbacada aysan soo degin diyaaradii qaadka ka keenay jirtay dalka Kenya taasoo bulshada reer Puntland ay u qaateen in Puntland uu ka dhaqan galay in Puntland uu ka dhaqan gali doono amarkay dawladda federaalka ku joojisay qaadka dalka Kenya subaxnimadii khamiisa ayaa waxa magaalada Qardho iyo Galkacyo soo caga dhigtay diyaaradii sidii qaadka taasoo maalmaha Arbacada iman taa ayaana bulshada reer Puntland ku noqotay mid ay aad isu weydiyaan ganacsada qaadka magaalada Qardho ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin imaanshaha qaadka magaalada Qardho iyagoona sheegay inuusan waxba ka gelin amarka dawladda federaalka Soomaaliya لا سيدتي سمح لي وما حد سيد بروحي مارك بيجيك الوايقات كونك مارسي يا وقات كون كنت مارك تسمح لي سواء تكون قصي هنقش يا دنقول لي وصور لي ليل ما قلت وحمد بل من تنسو خلنا حمد سوق لي يراي على كبني لول بصور لي ليل وقات مرنا روح عليك المالك جني سمعين وقات hadalaynta bulshada Soomaaliyeed ee maalmahan ayaa ku wajahan joojinta qaadka dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba amarada ka hor imaanaya joojinta qaadka ay soo saareen Puntland iyo Somaliland Daawud Maxamed Xasan TV ga caalamiga SBC magaalada Qardho musharax Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta munaasabad uu Muqdisho ku qabtay ku soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono hadii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya sida faafaynta warkaasi
وكسو دراي عبد الساق عبد القادر و اس بي سي مقدشه و سو رما كلن كان او مشرح عبد الرحمن عبد الشكور كسو بندغيي قرشيسه سياسادهد اي او دلكا كو هوغامين دونو هدي لو دورتو ايا وها كسو قيب غلاي سياسيين اقونيانو مدخدا اصحابته سياسادهد دلكا كجيرا وها غرد يا قيبا كلا دوون بلشده ريدكا وحيابها او وين مشرح عبد الرحمن عبد الشكور او كو شيغاي انو وها كقبن دونو ايا وها كميدا امنيغا غناصيغا غرسوركا waxbarashada kaabayaasha dhaqaalaha isgaarsiinta iyo siyaasadda arimaha dibadda ee dalka kadib khudbada musharrax abdirahmaan abdishakur ayaa wax lagu waydiiyay arimo badan oo ay ka mid ahaayeen wax ka qabashada afka soomaaliga oo haatan lagu tiriyo luqadaha si dabar go'aya wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo waliba su'aalo kale oo u badnaa arimaha amniga dhamaantoodna musharraxu waxa uga jawaabay ka soo qaybgalayaashii kulankan uu ku soo bandhigayay wax qabadkiisa siyaasadeed ee hadii loo doorto xilka madaxtinimo ee dalka inay tahay maamulka Soomaaliyeed oo kulkii heleeyshiis ay fulinay dilacda hadii aan dadka eelasha la haysan heshiis gaari waa aragtay kuwa xoolaha leh inay biyo cabaan marka heleeyda kanu xukuma tirayna halkaas siyaasadda dadka hadaan heleeyshiin way adag tahay hawl kale oo kasto maamul in la qabto يقول إلى واتن سنة يقول كتودا كمودا كتلسي يتوان سنة وتجعل سكرية ينمن في كان شوحل يرمي شوين يتوان سنة وترانسيشن على ممكن بالجار واحد إلى كتودا أي سعدان هي أفضل سنة هذا كتودا بالجار كم حالي عبد الرزاق عبد القادر أربعين تي إس بي سي مقدشو madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib heshiiskii ay magaalada Dubai kula soo saxiixdeen shirkadda DP World faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Faisal Kacaan oo SBC Hargeysa uga soo warramay Abdirahmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa kadib markii madaxweyne ku xigeenku ka qayb galay heshiis ay Soomaaliland la gashay shirkadda maalgelinta degada magaalada Berbera DP World madaxweyne ku xigeenka iyo wafdi hoggaaminaya ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirka qorsheynta Cali Shombe wasiirka arrimaha dibadda Saad Cali Shire iyo safiirka u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliland Baash maayirka gobolka saaxir Cabdi Shakuur Ciidan iyo waliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciidan engineer Faisal Cali Waraabe dimarku wafdigan uu soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyay heshiiskii ay xukuumadda Soomaaliland la gashay shirkadda maalgelinta degada magaalada Berbera ee DP World waxaana uu warantay halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Saad Cali Shire aniga ku hadlayo wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenku waxaan jecelahay markii hore inaan idinka mahad celiyo oo shicibka reer Soomaaliland kaga mahad celiyo sida wanaagsan ee diiran ee nala soo dhaweeyay aad baa u mahadsantii hadii aan ka sii gudbo oo wax yar ka taabto safarkii aanu tagnay iyo natiijadii ka soo baxday waxaanu maqnay muddo 10 casha ah 10 ka casha waxaanu ka shaqeynaynaa dhameystirka wada hadal ino wada socday inaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilood ah wada hadalka waxaanu bilownay bishii April baanu bilownay alxamdulillaah wi no soo gabagabowey biidnillaah iminka mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay oo uu nuxurkiisu yahay qodobadii baarlamaanku ansixiyay waa mashruuc maalgashi shirkadda Dubai World waxay maal gashan doontaa insha Allah binillaahi alkariim qadar dhan 424 milyan oo dollar bay gashan doontaa waxaan umada reer Soomaaliland ugu bishaareynaynaa in heshiis kii taariikhiga ahaa ama maalgelintii ugu weynayd muddo 5 sanadood umada reer Soomaaliland sugeysay
إن مانتا إن صورنا ما يسترني أنت أسيك الدب مدحونا كريان كسومال لأن أيا سغنا كهاللي أبشران شيس كاسي أو تاريخ مانتا ومدر حيث مانا دوب قلي ملك ستو جوكتو عالم كوردن اللي قسو دوويي وحالين هاي أبشروا بالخير ومدر حيث مانا بالين هاي أنا أقول هذه أدوار فرحسن هاي إلى هنوز جوجي إلى المارتي أنا أقول مانتا وشان سو جوجوكا هانو فيصل يوسف كعان وربعين تي اس بي سي هرقيس بيرلي دا قاد كا كغان عصدتاه دالكا كينيانا وحالا شيغيا إني مدهرا دكلا دوان ديگيين تانيا مركي دولة دا فدرالكا يا سوماليا هاي كودا واقضي إني هاكي ساي قاد كي كينيا كي مانشي رئيس لمركا أنا غان عصدتا سيا وسوغو جهي خوصو داعدين عادقالها وحافا فاهنتا بنا بحيادا سي بوساسن وغو دياري يوسف عبدالشيري مدهرا جدان نوكرنها أمركي لغو ممنوع عاي ديارة دا قاد كي كينيا إيجي سوماليا إن قاد كجيان سوماليا إسلام أركانا كدا عودن كجيان يا جارهانا دك مذا ميرو لقصو غرو قاد كلاصو إيب جيان سوماليا ميرو أيها دك مذا وقصو غو قاد كوجب ذن إكين يا لقى كانوا وحنا ضد كمردهارات كان ديجي أي سقوسو بحين مقالة ميو دك مذا سيميرو يدونا أي بيرل إذا يجنا عصت الدجاج كوك عبنا ين دي بعت الدجاج عصي قدر صافوت صارتي وحي أدين دش وقت ورند ولا دجاج كميرو أو مدح ويا هاي ماستر بيتر مونيا وهو جاميها يولي بدولة الصومالية أوقات كن جوج سي سدوك لو حي هالكاس كذا ين هو جامياش دك مدا سي إن أي كبر صدين إن أي باتشان حي رادن بيتر مونيا أيه كبرنا تورها دك مدا ميرو وحنا شرجر هذا وقبتي وكوش جاي إن لو أنا يي سفر ودوان كنت جاي هرجيسة أو دولة الصومالية أيسن جعل أيسن waxana gudoomiyaha miir oo wixii lagan sheegaya in noloshiisu ay halis ugu jirto kadib markii qaadkii la mamnuucay ku saindia sababtu tumengoja usaindizi ya ufiki ni jukumu la serikali ya taifa serikali ya county ayuhusiki hata wakati ulienda Somalia ni kujaribu gudoomiyuhu wuxuu sheegay inay jiraan dad doonaya inay kharajiyaan maadaama uu aad uga hadlay in dawalama arimaha la xiriira qaadka dhawaana waxa uu gobantooraha uu tagay magaalada Hargeysa ee Somaliland arintaas ayaana la sheegaya inay sabab u ahayd in dawladda Muqdisho fadhigeedu yahay ay joojiso diyaaradii qaadka ka keenay jiray dalka Kenya qaar ka tirsan mudaharaadyada ayaa difaacay gobernatoraha golaha dawlad deegaankaasi xilibanada ayaana ku kala qaybsamay in gobernatoraha uu lahaa masuuliyadda lagu joojiyo qaadkii soo doofi jiray Soomaaliya intiisa badan oo hadda qaar ka mid ah la hakiyay dawladda Kenya ayaa la sheegay jiray gaar ahaan beerleyda in lacag dhan $500,000 ay ka faa'iidi jireen qaadka ay u soo iibgeeyaan dalka Soomaaliya Yusuf Cabdishir SBC Bosaaso hay'adda IOM ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabatay kulan ballaaran oo dhalinyarada looga wacyigelinayo khatarta tahriibta sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Maxamed Xasan Dhalo munaasabadan oo ku saabsanayd wacyigelinta tahriibta oo la faraayay masuuliyiinta xaafadaha iyo kama kabarakacayaasha magaalada Boosaaso inay dhalinyarada ka wacyigeliyaan falka gurracan ee tahriibta ayaa waxa soo agaasatay hay'adda socdaalka adduunka oo marka magacada qalaad la soo gaabsho loo yaqaan IOM waxaana lagu casuumay bulshada ka kala socotay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo kama kabarakacayaasha maxamed axmed ciise madaxa socdaalka ee hay'adda IOM ayaa ugu horeyn dadkii ka soo qayb galay munaasabadda u faahfaahiyay ujeedada kulanka maanta waxa sharaf noo ah hay'adda IOM inaan isugu yeerno dadkan aadka u faraha badan oo isaga yimi xaafadaha magaalada qaxootiyaasha iyo dadka barakacayaasha ah iyo waliba dadka tahriibyaasha ah dad ka mid ah marka sidaa daraadeed waxaan halkan isugu nimaantay arrin wacyigelin ah wacyigelintaas oo aan rabno inaan ka wacyigelino dhalinyaradeena dhibaatada tahriibka oo aad ogtihiin siday aafo weyn ugu tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan iyo gaar ahaan dadka reer Puntlandba wacyigelintaas waxaan rabnaa marka halkan waxa la isugu keenay inaad dadkii gaarsiisan fariimaha ku saabsan khataraha ay leedahay tahriibku iyo dhibaatada lagala kulmo xilliga uu qofku tahriibo qaar ka mid ah bulshadii kulankani ka soo qayb gashay ayaa dhankooda ka hadlay goobta waxaana ay sheegeen in tahriibtu ay tahay mid aafa oo u baahan in laga wacyigeliyo bulshada marka hore sax weeye taadu waa tacadi aadu waa aafo haadu waa halaag raad waa rafaad ida kale waa iib ida kalena waa ilmo baad waa baafin tahriib waa dhibaato taadu tacadi weeyaan aadu aafo qaran iyo ibtilooyin weeyaan haadu waa halaag iyo dad hal meel ku wada go'ay raadu waa rafaad iyo rug ajnabi ku noolow iidu ruux la iibsaday sida ariga oo kale la dulaali weeyaan ida kalena iil iyo ilmo qubatay weeyaan baad baafin ruux lumay daras ku soo baxay
تدبرون هاي بلاي كل ينتهي. مرك واحد ربنا أنا قعمها إستسمع إستعشنا إن إذا أنت هريت كواد قلنا بوش الدنيا هي تهجان الدنيا الدارية هي إن عند حد الله أن واحد قلنا أدل يلا إنه وش إنه إنه دل كأنه هو يو يهي مه مهران كي أبو بهني سمعت إنه يهي حنا كترسن حل بعنا ده قلها دينا كده مضى بوساسو يحبين كسوعتي دولة دخوسة ده مضى بوساسو أي جواب تك علي وحنا أم هاد عليان هاي ضايو أم وبرامج كن سوا جاسنتي جدد هالكان أو مانتلو يمت سدو مضحي أي أم محمد ونوشيجي وحوي هنا إنه سوي درسنه سدو إنه وارتي كرنه أما أي إنه سكود دينه هنا إنه وحقبان كرنه النجد أحدين إنه وحقبان كرنه حكومة دنا إنه وحقبان كرتو حكومة دور كذي way socota way shaqeynaysa ee gobolka iyo degmada iyo ciidamada marka doorka idinkana doorkiina loo baahan yahay inaad qayb ka qaadataan ee waxaan rajaynaynaa inoo inagoo isku mid ah oo dhamaanteen wada shaqeynayna ee inaynu ka hortagno aafadan dhibaatooyinka u geysatay waa taariibtu waxa weeye qof dhulkiisa ka haajiray oo ka qararay oo meel uu socdo aan aqoon oo dhibaato badan la kulmaya waa maqasheen oo qaar baa saxaraha نفط خيال دعري قارب محن كورة مقف كليها قلب بحى وهم مقف اللي يلا هذا قارب بضها ما بضع عصام نقطة ما بضع أصلاً تكل على يلا هذا محن كورة هذا كوكا رقمي ودبات آد محن كورة هذا يي أدرن مسؤولين تكل السعودية حافظها يكمل كمجال الضبوس عصو أي الله فري إن دلني هذا كوع يجلي عن تهريب تاع محمد حسن SBC بوساسو isduwayaasha yagaasimayaasha wasaaradaha Soomaaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ku yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo ay wada hadlayeen dirdirgelinta arimaha shaqooyinkooda sida faafaynta warkaasi oo Burco kaga soo diray wariye Maxamed Saciid Gaxnu oo SBC Burco uga soo warama isku duwayaasha yagaasimayaasha gobolka Togdheer oo toddobaad kasta maalinta Khamiista kulan isugu yimaada ayaa waxa ay toddobaadkan kaga hadleen arimo kala duwan oo ka mid yahay heshiiska dakada barbaray Soomaaliland la gashay shirkadda DP World ee dalka Dubai waxaana qodobadaasi ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Dr. Yusuf Damcali waxaana ahay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer mashruuca ama maalgashiga la gashay dakada barbara waxaanu arkaa inuu faa'iido u yahay wadankeena laba faa'iido oo waaweyn ayaa ku jira mid xagga itiraafka ah iyo mid ah xagga dhaqaalaha xagga itiraafka hadaan soo noqono sharciga loo yaqaan ama heshiiska la yiraahdo Montevideo Accord wuxuu ka kooban yahay shan qodob shanta qodob waxa ka mid ah inaad leedahay wadan sugan xuduud sugan leh dad sugan inaad leedahay iyo inaad heshiis la gali karto cid kale oo ama dawladda kale waxa lagu barotamayna waa dhaqaale marka inagu waxaanu baahanahay inaan wax kasta oo dhaqaaleena iyo itiraafkeena adduunyada inaan furay albaabadeeda inaan hirgelino taas oo kaliya dadka kale kuma koobna waxaanu wasaaraha Maxamed Xuseen hagaajimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Bariga runtii maanta chaaniskan aanu isugu nimo waxa weeyaan in shirkayagii maalinlaha maalin kasta khamiis ay isduwaashu gobolka shir jireen marka waxaanu kaga faa'iideysanaynaa chaaniskan maadaama maanta isugu nimo waxaanu hambalyo iyo gubaadinba u direynaa oo soo dhaweynaynaa shirkadda BB Wall iyo dawladda Imaaraadka iyo dawladda Soomaaliland heshiiskii ay wada galeen oo ah iska diini diintii oo qaatay gobolka Togdheer kasoo halka wasaaradda haanay ka maamul ahaan dhammaanba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa ciddii kasoo shaqaysay heshiiskaas ugu dambeyntii waxa halkaasii ka akhriyay qodobadii ay isla qaateen isduwayaasha iyo sidoo kale agaasimayaashu gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan toddobadii cishaba mar baanu shirka isduwayaasha gobolka isugu nimaadna halkan waxaanu kusoo qaadanay kolay dhowr arrimood baan maanta kusoo qaadanay oo ay ka mid tahay guddi aanu leenahay haddaanu nahay isduwayaashu guddidaasi guddidii la dagaalanka maandooriyaha warbixintoodi baan dhageysanay guddidii hay-adaha waxaa kaloo idan aan kusoo qaadanay heshiiskan taariikhiga ah oo ah heshiiskii 25-kaas sanadood ee ay dowladda Soomaaliland jirtay waa historical agreement wey waxa aan aad ugu hambalyeynayaa minadhalkiisa oo aad guul u soo waytay Soomaaliland shalay waxaan arkayo research gareeyay guulka intaas oo jariiradaha ugu waaweyn caalamka 18 jariiradood bayna qoray oo soo hadal qaatay Soomaaliland iyo DP World dad fara badan oon garanay ayaa runtii arkay heshiiskaasi ina baraya waxa inoo soo hadal taagaya oo soo apply garanaya intaas oo shraayg
أما كمباني أو وين أم رأيك هلا أو قرنا كنا لسه حديدين حماد سعيد جح نقول بهين تي إس بي سي برو هاي دفعوا يا جاري نوع كلون كلو كيديا كوري تسي كلو ما يستدعى دكان كتوحدين أو هوست تدق مذا بريدة هاي قبل كجر دفعوا يبنتي لان سدفع فاهم تور كاني وبوساسة كجسود دري وري عبد غني بوس أو إس بي سي وري أشي ذا بوساسة كترسن gaarigan oo ah nooc lagu kaydiyo kaluunka ayaa mid ay hay'adda FAO ku wareejisay wasaaradda kaluumeysiga iyo khiraadka badda Puntland waxaana lagu talagalay kaluumeysatada deegaanka Tooxeen ee hoos timaada degmada Bareed ee gobolka Gardafu goobta lagu wareejinay gaarigan ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda kaluumeysiga iyo khiraadka badda Puntland iyo agaasimaha wasaaraddaasi madax ka socota hay'adda FAO iyo wakiil ka socday kaluumeysatada deegaanka Tooxeen ee degmada Bareed Yuusuf Cali Yuusuf oo ah masuul ka socday hay'adda FAO ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay waxana uu ka sheekeyay gaarigan marxaladaha uu soo maray mashruucaani waxa weeye in waxa ka qayb qaatay oo maal galiyay een sida guud waxa weeye een departmentiga loo yaqaan DFID waxa maartay implement gareey oo mashruucan suura galiyay waa FAO een gaarigaana markii la keenay wasaaradda kaluumeysiga uu qayb leeyahay ka qaadatay sidii gaarigan loo gaarsiin lahaa dadka community-ga een ilaahay galadi maanta ayay noqotay in gaarigan lagu wareejiyo oo loo gudbiyo dadkii community-ga ahaa oo loogu talagalay أحمد محمود عيسى وكيل كسعودي كلومستر ديان كتوحين دقمة بريدة أي أدنى كيس الشيء إنه جارسين دونه جاريجن كلومستر ديان كتوحين وحن فرين ودرايا كلومستر ديان كتوحين وتجابة دي أوه الرئيسي جاري رسمي على سيء إنه جاري جاس ديان كيودد كديان هذا كحيران أي وفاء ديان ويو تجابو جاريجن وياهي ديان هذا كله وحلقه وسويا tilabada qaadanin wasiir ku xigeenka wasaaradda kaluumeysiga iyo khiraadka badda Puntland maxamuud axmed cali gabax iyo agaasimaha wasaaradda kaluumeysiga abdiqani yuusuf salaad ayaa u mahadceliyay hay'adda FAO waxaana kaluumeysiga deegaanka Tooxin kula dardaarmeen inay ilaashadaan gaarigaasi meeshaan hadda laga qaado markeedada ama noohooyinka laga qaado inta talaagada lagu guro in loo helo gawaari qaboojiya oo meelo badan ka keeni kara maxay leeyahay noohada ama wuxuu ahaa markeedku inta laamiga boosaas ah uu ka qaado hadda foon waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad sameeyseen waan in ka maanaqayna gaariga aan ugu soo wareejisay wasaaradahan ee kuwa ka badan way in ka suweynaayo sida deegaamada kale ee xeebaha qaboojiyaasha yaaleen iyagana waxaan uga baahanahay gaadiidkii iyo jetiga badatiyada in la gaarsiiyo oo laga dhiso si uu u noqdo kaluumeysigu mid casri ah oo lagu faano oo la jaan qaada adduunka maanta ee casriga ah maadaama dalka aad loo maalgelinayo adduunka u soo jeestay kaluumeysiga iyo wax soo saarkii abdiqani boos SBC boosaaso wax garaad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baaq u diray dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo urur goboleedka igad kaasi oo ku wajahan maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe sida faafaynta warkaasi ay magaalada Jowhar kaga soo dirtay xawladan Daawud oo SBC deegaankaasi uga soo waranta odayaasha siyaasiyiinta ayaa wax garadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka soo horjeesteen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in maalmaha soo socda uu ka furmi doono magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegeen in urur goboleedka igad ay ku fashilmeen dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isla markaasina ay faraha kala baxaan waxayna ku adkaysteen in aysan doonaynin maamul degdeg lagu dhisayo waa kuwan wax garadka siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo cadeynaya in ay ka soo horjeedaan shirka lagu wado in uu Jowhar ka qabsoomo wax garadka Shabeellaha Dhexe waxay isugu yimaadeen in ay si buuxda uga wada hadlaan qaabkan ay urur goboleedka igad iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay wax ku wada intaba runtii wax garadka Shabeellaha Dhexe culimada udiinka odayaasha dhaqanka nabadoonada haweenka kulli waxa la isku raacay release-kan aan akhri doono press-kan waxa ku qoran meeshan sideed qodob oo ah sideed qodob ee ugu muhiimsan ee ay ku fasilantay dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo haatan la iclaamiyay in urur goboleedka igada ku wareejisay kow dawladda federaalka Soomaaliya waxay si buuxda uga gaabisay fududeynta shirka waxayna dawladdu lumisay ku dhawaad muddo 10 bilood oo shirkaasi ku qabsoomi lahaa si habsami ah labo dawladda federaalka Soomaaliya waxay awooddii shirka ku wareejisay urur goboleedka igad oo aan waxba kala socon
حالده يا مرحلته وصوم رشكاسي قابك الجوين كلا سوق كاني يا دمان جهدي فرح بدنا إلوجو بحية يدو عن كور قبل أي أبو حليرو حلقور جي ورجبلات كييجت سدح جودي قبل قابض الشركة وح أسيب واحد أسهر تاجي دمان فضين تي شركة جودي قبل قابض الشركة وح أولمي جي حلكي لائد مضي لحريري أرمها فضين تي شركاسي وحيابها فضين تاس جودي ذن وح كم ذكو وح أودي اسمها جودي ذي فرصة شركة waxa uu soo taagay sameynta gudiga xalinta khilaafaadka waxa uu lumiyay waqtigii shirka oo loogu talagalay inuu qabsoomo iyadoo la eelaamiyay in muddo 15 maalmood ah haatan dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha dhexsan lagu soo dhisayo goboleed isku darka hadii Ilaahay ku roon yahay waxa la yiraahdaa hadii rurka lagu raro macnaa fulfulq mahuraan macnaa waxaan u fiirinay macnaa dhismaha ama labada gobol ina macnaa ma taqaan rati oo rurka lagu fari إن نقول إيش هو شو معناه مانتا إجاك أما الدولة دفرلاك أي وده ساس أي عنو أركينا تاس وحربنا إن نلاقي دايو معناه نقول دي بسيط معناه متى أودي عشا قبل كشبيلا دحادين هاي نقن كهادين هاي أرين تاسي ترتيب أو ونعكسن إن معناه متى أنا نقول ما دحبنايو إن آن وحكشجنا أرين تفضيت كا دردر كلو جود أي كود دولة دفرلاك إيو إجت فسوف رجل أنت أيكوا سوي معايا ما مول سوين تقبل هذا شبيلة دحية هيران إن أيك دايان دت كدقن قبل كشبيلة دحية هيران إيجا آية هذا كتشناية وقت بدن أي صار ميان حتى أنا وقت دقدقة وعن قبسوم كر أو سعدي سوي جابيهن أو حلو سوي سكرن أو عن لهن إرجو أو عن لهن حليبان إن الله كيره ولا حرم أو لي راضو حدر حلو بوسي وحن سياسة كراعة إن كمرة عسلين قبل كشبيلة ده مادام وذي أشهد أن أي إيه نبدو نذودي. تقول نمذي الشركة مع مول أصمين تلا بذا قبل شبيلة هذا حقيقي هيران. واحد بذن واقع هذا لنا ولنا كما أنا دلنا واقع لنا. وحن وش جينا حكومة دا فدرال كاس سوماليا ور قبلات كإيجت ور واتكوف الشلن ثانه ولا علي على وسكدة هي واتجدوا ويسن واتشبات كل هذين. waad gudo weysan maxuu aha masuuliyadda saarayd welina waa soo taagantiin hadda Soomaalidu waxay tahay ay tiraa doqono dibirka ma daasho war waad daasheen anagana waana daaliseen 9 bilood iyo samti ayay halkaan fadhiisaa ergadi waana is soo tarin laadihin waxaad hadda qabsateen 15 maalmood waxaan u maleynayaa 9 bilood wax ku qabsoomay waayay inay 15 maalmood ku qabsoomaynin waayo guru waxaa laga gala albaabka haddaad albaabki intaad kale xataan damcadeen inaad dirishada ka soo gashaan barka idan kaga jeexjeexmay waa hadalkan ka soo yeeray odayaasha wax garadka iyo siyaasiyinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli magaalada Jowhar ay ku sugan yihiin xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD waxaana jirta in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed uu maalintii shalay ku dhawaaqay inuu san ka qayb galayn shirka ka furmi doona magaalada Jowhar shirkan dhismaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa soo jiitamayay in ka badan 7 bilood mana jirto wax saansan ah oo ka muuqata inuu dhismi doono maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xawladan Daawud Nuur Raadiyo iyo TV ga SBC Jowhar magaalada Hargeysa mid ka mid ah shirkadaha ka ganacsada qalabka dhismaha ayaa tartan baqtiyaan nasiib u qabatay macaamiisheeda sida uu markale ku waramayo Faisal Kacaan kada dhismayaasha ee Bara Construction Kimberley ee magaalada Hargeysa ayaa baqteen nasiib u qabatay qaar ka mid ah macaamiisheeda magaalada Hargeysa baqteen nasiibkan oo ugu talagashay shirkadu ku abaalmariso macaamiishii siyaabada kala duwan la soo shaqeeyay shirkada iyadoo shirkadu ay bixisay abaalmarin kala duwan oo ay kamid yihiin gaari iyo waliba qaar ka mid ah macaamiisha oo ugu talagashay shirkadu inay u qurxiso guryahooga dayactirna ugu sameeyso iyo abaalmarinno kala duwan waxa xafladii abaalmarinta lagu siinayay macaamiisha kala duwan ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland iyo xilibaano marti sharaf aad u tiro badan oo dhamaantood soo dhaweeyay adeega wacan ee shirkadu u qabato Soomaaliland iyo shirkada ku amaanay dhismayaasha kala duwan ee ay ka dhisto gudaha Soomaaliland ugu horeyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha shirkada Bare Construction Kimberley oo ku soo dhaweeyay wasiirada iyo xilibanada kala soo qayb galay xafladaasi
intaasi kadibna waxaa lagu dagalay abaalmarinada kala duwanaa ee shirkadu ugu talagashay macaamiishii ku guuleysatay baxteen nasiibkii ay u qabatay فيصل يوسف كعان وربينت اس بي سي هرقيسة. xubno ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed ayaa magaalada Baydhabo oo kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan oo u taagan inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya ee dhawaan la filayo in la soo xulo sida uu faahfaahinta warkaasi Baydhabo kaga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC halkaasii uga soo warama munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan Xasan Haaji Cali Maxamed Amar Dambe maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay mas'uuliyiin ka socotay dawladda Koonfur Galbeed aqoonyahanno iyo bulshada qaybaheeda Baydhabo ay ka kooban tahay ayaa ka qayb galay shaacinta musharaxnimada xildhibaan Xasan Haaji Cali Maxamed Amar Dambe khudbado halkaasi ay ka soo jeediyeen ka soo qaybgalayaasha munaasabadan waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay musharaxan ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Qaasin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Sheekh Maxamed Cadow iyo sidoo kale shaleetay oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed koowaad in lama deysan lahayn isiyo nanko kale inaysa sheekaynay laakiin ana qaybatu manaadaha galay laakiin iyo may hayna iyago koowaad in lama dadka ka tumaayo iyadaa noaya mayna iyada sii jeena insha Allah anuna ma ilaahay weydinay inay ilaahay sunsaan may kala jiraa muhiimada in aan ku dadaalo la faray dadaalka la faray ma iyo wal isfaraw inay isu tan dhagaa ilaahay nu santal saaro wama yatawakkal ala allah fa huwa hasbu wama yattaqillah yaj'al lahu min amri yusra inay isu soo ilaahay tan saaro dawr intii soo ka arantii soo ka hay musharaxan madaxa waxa la baahanmadii hayti waa kan ko kale yar wana faade wana qordaa way marka dadkan aad inta fadhiyo boqolkiiba sagaalo iyo sagaal qof ku bii doono way qof ku bii doono qof kun qof masal labaad ku shan qof kusoo ku sii yar bari la askara waxa ka badan askara bari sagaal doono walaaga san dhamkaas oo ku bii doono afiyeenka golaha aqoonyahanada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Fawzi Cabdinuur ayaa musharaxa kula taliyay inuu adeego shacabkiisa hadii uu ku guuleysto xilka musharaxnimo uu ka Xasan Haaji Cali wala waxna aqoonyahan way nanku aqoonyahan Hussein wala laawshu eeran yari waa walad bulsho buu ku xishooday marka kadalala aqoonyahanada beelada ka jirta in isan marne garab istaagtan adeena maykin kala dardaarmay Xasan Haaji Cali Maxamed Amar Dambe musharaxa u taagan xubinka naqashada baarlamaanka soo socda oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay saan hore baan sheegay kulli waxbarashaday dugsiga hoose dhexna ma qaaday degmada Baydhabo guli bartamaha primary school oo la raaw hadda Abdulla Deero school primary and high school oo runtii xaafadda ka taala mayo xalay anoo fursad qaaliga ah dadka walaalka ah aqoonyahanada ah aqoonyahayaasha ah ee dheergaradka ah xildhibaanada ah mas'uuliyiinta leh xaqiiqeyn garan shirkadkan anuu ku faa'iideysanayo deegaanka marka uu qadaraana masafka Soomaaliya Soomaalida dadan halgameen dadkan halgameen ma hayna dad dhalinyaro ah ciidan tiriyaraayaan laakiin geegmeen jirsiyana calan calankaas oo nuhuugna unu meel leeraayse mansab iyo magan ay nagaday
runtii una kanaal wadahayn oo caalamka noqon kara wadaagni iyo nin suurta geliyan oo Soomaali la erabyo sameeyan oo xurriyada sameeyan. Maxamed Casiis Salaad, TV ga Radio SBC, Baydhabo. Gudahaan warkii SBC oo idinka imaanayay magaalada Garoowe caasimadda Puntland waa naga intaasi tan iyo kulanti dambe aniga asxaabti kale warkay gala qayb gashana waxaan u dhin leenahay amaana Alla tan iyo kulanti dambe.